soo dhawaada daawada ilcaawa waxaan ku bilaabayaa mareykanka yaal shabaab wasaaradda maaliyadda ee dalka mareykanka ayaa magacaawday liis dheer oo ay ku qoran yihiin shabakad ka kooban dad dhaqaalaha u qaabilsan kooxda al-shabaab kuwaasi oo door hogaamineed ku dhexlabay leeyihiin kooxdaasi islamarkaasina xidhiidhiya kooxda iyo shirkadaha maxalliga ah ee soomaaliya shabakadan ayaa sida ay mareykanku sheegayaan ka shaqaynaysa iibinta hubka fududeynta dhaqaalaha iyo howlaha qorista al-shabaab waxaa liiskaasi haddaba ugu sarreeya ugu horeeya ninka ay daabaceen mareykanku ninka la yihahdo cabdilaahi jeeri oo lagu sheegay inuu hubka kontrabanka ah usoo dejiyo al-shabaab jeeri waa madaxa iibka hubka ee al-shabaab sida warbixintu sheegtay waxaana uu hub ka soo iibsadaa suuqyada gudaha iyo dibaddaba gaar ahaanna waxa hub ka keena dalka yemen khaliif cadale iyo cabdikariim xuseen gaagaale ayaa iyana safka hore kaga jira liiska iyadoo la sheegay labaduba ay ka mid yihiin madaxda dhaqaalaha ee al-shabaab liiskan oo shalay soo baxay waxaa sidoo kale ku jiray xasan afkooye nin lagu sheegay oo mareykanku ay dul dhigeen $5 million madaxiisa waa madaxda sarsare ee al-shabaab ee maamula shabakada dhaqaale urursiga ee kooxdaasi oo ay ka mid tahay la abaabulo hay-ado khayri ah oo wax lagu dhaco lacag ururin baad ah iyo qafaalasho in lagu ururiyo bay leyihin al-shabaab iyadoo afkooye ay ka mas-uul yihiin inay u horseedaan in al-shabaab howlgallo ay samayso cabdiraxmaan nuurey iyo cabdisamed ayaa iyana la magac dhabay nuurey waxa uu u dhexeeyaa baa la leeyahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo al-shabaab iyo lacag ururintooda cabdisamedna waxa uu xidhiidh hoose la leeyahay madaxda sare ee al-shabaab lacaga uu jaamacad ku dhigtay waxa la leeyahy waa laga bixiyey markii hore daraasada ayuu u daabacay al-shabaab waxaa sidoo kale liiska ku jira maxamed xuseen salaad axmed xasan cali suleymaan mataan iyo weliba maxamed cali bataas oo iyagu qeyb ka ahaa shabakada hubka usoo gudbisa al-shabaab liiska mareykanka waxaa lagu soo bandhigay haddaba faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaadkan aynu sheegnay tallaabadan shalay ay qaadeen ee mareykanku waxa ay ka dhigan tahay in hantida iyo daraha shakhsiyaadkaasi ee kor ku xusan ee la sheegayba ama shirkad kasta oo ay leeyihiin si toos ama si dadbanba la xanibi doono islamarkaasina ay yihiin qaar laga shaqayn doono ama dad kale oo la xanibayba waxaa intaasi dheer in la macaamilka shakhsiyaadkaas lala xidhiirinaya al-shabaab ay dhalin karto in cunuqabateyn la saaro cidda la xidhiidha amaba halis kaleba ay gasho dowladda soomaaliya ayaa liiskan soo dhaweysay iyadoo warbaahinta dowladda lagu daabacay in liiskan yahay tallaabo hore loo qaaday haddaba saameynta ay leeyihiin si aan wax uga ogaano waxaa khadka muqdisho skype-ka ku jira cabdisalaan guuleed oo ah madaxa shirkadda ammaanka ee eagle range cabdisalaan guuleed soo dhowow cabdisalaan sidaad u aragtaa warbixintan ay soo saartay dowladda mareykanku ee xagga dhaqaalaha shabaab ka hadlaysa mabdano arrintan horta waa arrin jirta nimankan waa niman mas-uuliyiin ahoo sarsare al-shabaab inay lacag tira badan aruursadaan ay xoog iyo xeel intaba ku qaadaan waa wax jira laakiin su-aasha dhabta ah laisweydiinaya waxay tahay nimankani ganacsi ay ku magacaaban yihiin ma jiraan waa niman la raadinaya iyagalafta lacago badan dul saaran yihiin akoomo ay ku qoran yihiin inta badan way adag tahay in la helo marka qaabka cunaqabateynta loo saari doono iyo qaabka loo dabageli doono iyo dowladda soomaaliya waxa uga diyaarsan ama maraykanka ayaa su-aal weyn ka jirta runtii cabsi weyn ku keeni doonta ganacsiga soomaaliya oo difaac la-aan ahay muddo dheer waxa uga imaan doona in arrintaas lagu kacsoomo marka waxaad leedahay nimankani niman meel loogu hagaaga ma laha marka horeba laakiinse warbixintu waxay ka hadashay tafaasiil badan oo loogu digayo cabdisalaan oo shirkadaha iyo shakhsiyaadka la macaamila kuwa iyaga soo lama garanayo dhibaato ma soo gaari karto shirkadaha la macaamilaya al-shabaab amaba shakhsiyaadka bidaana waxa weyaan horta dowladda soomaaliya laftiis waa tii digniin kasoo saartay dhowr asbuuc ka hor inaan shabaab lacag la sii karin inaan xiriir lala samaysan karin haddaad og tahayne waxa weyaan al-shabaab waxay canshuur ka qaadaan dekedda magaalada muqdisho oo dowladda soomaaliya gacanta ku hayso ambi soomaaliya waardiyeyso marka haddii taas la xanibi waayo dabcan farsamo ay yaqaaniin inay ku xaliyaan haddii taas la xanibi waayo waa adag tahay marka in shakhsiyaad gaara la bartilmaameysado oon la ogeyn meeshay jira marka su-aasha laisweydiinaya waxay tahay yes shabaab malaayiin dollar waxaa la aaminsan yahay shabaab $690 million oo dollar inay sanadkii kheysta usoo harto markay qarashaadka dhiibaan wax lacagtay aruursadaan lacagtaasina dabcan kurtaanrada kuma jirto meelna kuma xira ganacsi bay ku jirtaa bangiyada ay taallo iyo magacyada ay ku qoran tahay iyo ganacsiga ay ku qoran tahay ayaa xeelin iyo farsamo badan u baahan ganacsiga soomaalida cabsida looga imaanaya waxay tahay
hadda mar waxaa soo saaray waagii barakaad la xiray oo Mareykanku oo dee ugu hugtay inay argagixisadaad la leedahay. Maanta haddii marka nimankan lasoo dul saaro argagixisada la yihahda ganacsi baad leedihiin, soomaalida cabsida ku imaanaysa waxay tahay yaa waa cidda la beegsan doono, ganacsi ay nimankaas ku magacaaban yihiin ma jiraan. Waan gartay in Mareykanku shaksiyaad gaar ah imika bartilmaameedsadeen sidaad sheegtay Cabdilaan oo lacagna madaxooda la saaray, shaksiyaadkaasi qiimeyntee leg bay Al-Shabaab ugu fadhiyaan? Waa dadka Al-Shabaab ugu sarreeya, waa nuxurka iyo neerfaha Al-Shabaab kala wada weeyaan. Waa dad Xasan Afgooye oo kale, waa dadkii ugu horreeyey qaliifada leh Xasan Afgooye. Dadkan waa nuxurka Al-Shabaab, runtii waa dad muhiim u ah Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii dhaqaalaha laga istaajiyo ama ciriiri laga geliyaan dhulka ay xukumaan iyo awooddooda, wax weyn baa iska bedeli doona. Runtii saameyn weynay ku yaala doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaysan jirin bartilmaameed dukaan la yihaha Al-Shabaab iskale ama dhaqaale Al-Shabaab iskale laleeyahay in la turxaan bixiyo Al-Shabaab sheeraday ku leeyihiin meel kasta Soomaaliya, hay-adihii shirkadeyn. Waxaa jira surrogate millionaires, jira dad lacagaha Al-Shabaab ku shaqeeyo millionaire ah. Marka waa arrin qubaro u baahan, waa arrin baaritaan u baahan, waa arrin taxadir dheer u baahan in arrintaas aan loo cuskan ganacsiga Soomaalida oon la dhihin Shabaab aa kula shaqeeya aan maata gacanta laga buuxsan lafteeda. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad saaran weeyaan. aad baad umaadsantay Cabdisalaan Guuleed oo igala soo toos usoo galay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada Dawud El Caawa, waxaan ku bilaabayaa Mareykanka iyo Al-Shabaab. Wasaaradda Maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa magacaawday liis dheer oo ay ku qoran yihiin shabakad ka kooban dad dhaqaalaha u qaabilsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo door hogaamineed ku dhexlabay leeyihiin kooxdaasi, isla markaasina xiriiriya kooxda iyo shirkadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Shabakadan ayaa sida ay Mareykanku sheegayaan ka shaqeynaysa iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo howlaha qorista Al-Shabaab. Waxaa liiskaasi haddaba ugu sarreeya ugu horeeya ninka ay daabaceen Mareykanku, ninka la yihahdo Cabdillaahi Jeeri, oo lagu sheegay inuu hubka kontrabaanka ah usoo dejiyo Al-Shabaab. Jeeri waa madaxa iibka hubka ee Al-Shabaab sida warbixintu sheegtay, waxaana uu hubka soo iibsadaa suuqyada gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaanna waxa hubka keena dalka Yemen. Khaliif Cadale iyo Cabdikariim Xuseen Gaagaare ayaa iyana safka hore kaga jira liiska, iyadoo la sheegay labaduba ay ka mid yihiin madaxda dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Liiskan oo shalay soo baxay waxaa sidoo kale ku jiray Xasan Afgooye, nin lagu sheegay oo Mareykanku ay dul dhigeen $5 milyan madaxiisa. Waa madaxda sarsare ee Al-Shabaab ee maamula shabakada dhaqaale urursiga ee kooxdaasi, oo ay ka mid tahay la abaabulo hay-ado khayri ah oo wax lagu dhaco lacag ururin baada iyo qafaalasho in lagu ureeyay leen Al-Shabaab, iyadoo Afgooye ay ka mas-uul yihiin inay u horseedaan in Al-Shabaab howlgallo ay sameyso. Cabdiraxmaan Nuurey iyo Cabdisamad ayaa iyana la magac dhabay. Nuurey waxa uu u dhexeeyaaba la leeyahay ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo Al-Shabaab iyo lacag ururintooda. Cabdisamadna waxa uu xidhiidh hoose la leeyahay madaxda sare ee Al-Shabaab, lacaga uu jaamacad ku dhigtay waxa la leeyahay waa laga bixiyay markii hore, daraasada ayuu u daabacay Al-Shabaab. waxaa sidoo kale liiska ku jira Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Suleymaan Mataan iyo weliba Maxamed Cali Bataas oo iyagu qayb ka ahaa shabakada hubka usoo gudbisa Al-Shabaab. Liiska Mareykanka waxaa lagu soo bandhigay haddaba faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shakhsiyaadkan aynu sheegnay. Tallaabadan shalay ay qaadeen ee Mareykanku waxa ay ka dhigan tahay in hantida iyo daraha shakhsiyaadkaasi ee kor ku xusan ee la sheegayba ama shirkad kasta oo ay leeyihiin si toos ama si dadbanba la xanibi doono, isla markaasina ay yihiin qaar laga shaqeyn doono ama dad kale oo la xanibayba. Waxaa intaasi dheer in la macaamilka shakhsiyaadkaas lala xidhiiriyay Al-Shabaab ay dhalin karto in cunuqabateyn la saaro cidii la xidhiidha amaba halis kaleba ay gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa liiskan soo dhaweysay iyadoo warbaahinta dowladda lagu daabacay in liiskan yahay tallaabo hore loo qaaday. Haddaba saameynta ay leeyihiin si aan wax uga ogaano, waxaa khadka Muqdisho Skype-ka ku jira Cabdisalaan Guuleed oo ah madaxa shirkadda ammaanka ee Eagle Range. Cabdisalaan Guuleed, soo dhawow. Cabdisalaan, sidaad u aragtaa warbixintan ay soo saartay dowladda Mareykanku ee xagga dhaqaalaha Al-Shabaab ka hadlaysa? Abdaan, arrintan horta waa arrin jirta. Nimankan waa niman mas-uuliyiin hoos sarsare. Al-Shabaab inay lacag tiran badan aruursadaan ay xoog iyo xeel intaba ku qaadaan waa wax jira. Laakiin su-aasha dhabta ah la isweydiinaya waxay tahay nimankani ganacsi ay ku magacaaban yihiin ma jiraan? Waa niman la raadinayo iyaga laftii lacaga badan dul saaran yihiin, akooma ay ku qoran yihiin inta badan way adag tahay in la helo. Marka qaabka cunaqabateynta loo saari doono iyo qaabka loo dabageli doono iyo dowladda Soomaaliya waxa uga diyaarsan ama Mareykanka ayaa su-aal weyn ka jirta. Runtii cabsi weyn ku keeni doonta ganacsiga Soomaaliya
oo difaac laan ahay muddo dheer waxa uga imaan doona in arintaas lagu qaxsoomo. Marka waxaad leedahay nimankan niman meel lagu hagaaga ma laha marka horeba, laakiinse warbixintu waxay ka hadashay tafaasiil badan oo loogu digayo Cabdisalaan oo shirkadaha iyo shakhsiyaadka la macaamila, kuwa iyaga soo lama garanayo dhibaato bas u gaari karto shirkadaha la macaamilaya Al-Shabaab amaba shakhsiyaadka. Bidaan waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya laftiisa tii digniin ka soo saartay dhowr asbuuc ka hor inaan Shabaab lacag la sii karin, inaan xiriir lala sameysan karin. Haddaad ogtahayna waxa weeyaan Al-Shabaab waxay canshuur ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa amni Soomaaliya waardiyeyso. Marka haddii taas la xanibi waayo, dabcan farsamo ay yaqaaniin ay ku xaliyaan, haddii taas la xanibi waayo way adag tahay marka in shakhsiyaad gaara la bartilmaameysto oon la ogeyn meeshay jira. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay yes, Shabaab malaayiin doolar waxaa la aaminsanyahay Shabaab 690 million oo doolar inay sanadkii kheysta usoo harto marka qarashaadka dhiibaan wax lacagtay aruursadaan. Lacagtaasina dabcan kurtaanreeraal kuma jirto, meelna kuma xirra, ganacsi bay ku jirtaa. Bangiyada ay taalo iyo magacyada ay ku qoran tahay iyo ganacsiga ay ku qoran tahay ayaa xeelin iyo farsamo badan u baahan. Ganacsiga Soomaalidana cabsida laga imaanaya waxay tahay hadda goor waxaa suurtaa waagii barakaad la xiray oo Maraykanku oo dee ugu hugtay inay argagixisadaad la leedahay. Maanta haddii marka nimankan lasoo dul saaro argagixisada la yihahda ganacsi baad leedihiin, Soomaalida cabsida ku imaanaysa waxay tahay yaa waa cidda la beegsan doono. Ganacsi ay nimankaas ku magacaaban yihiin ma jiraan. Waan gartay in Maraykanku shakhsiyaad gaar ah imika bartilmaameedsadeen sidaad sheegtay Cabdisalaan oo lacagna madaxooda la saaray, shakhsiyaadkaasi qiimeyntee leg bay Al-Shabaab ugu fadhiyaan? Waa dadka Al-Shabaab ugu sarreeya, waa nuxurka iyo neerfaha Al-Shabaab kala wada weeyaan. Waa dad Xasan Afgooye oo kale, waa dadkii ugu horreeyey qaliifada leh Xasan Afgooye. Dadkan waa nuxurka Al-Shabaab, runtii waa dad muhiim u ah Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii dhaqaalaha laga istaajiyo ama ciriiri laga geliyaan dhulka ay xukumaan iyo awooddooda wax weyn baa iska bedeli doona. Runtii saameyn weynay ku yaala doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaysan jirin bartilmaameed dukaan la yihaha Al-Shabaab iskale ama dhaqaale Al-Shabaab iskale la leeyahay in la turxaan bixiyo Al-Shabaab sheeraday ku leeyihiin meel kasta Soomaaliya hay-adihii shirkadeyn waxaa jira surrogate millionaires aa jira dad lacagaha Al-Shabaab ku shaqeeyo millionaire ah. Marka waa arrin qubaro u baahan, waa arrin baaritaan u baahan, waa arrin taxadir dheer u baahan in arrintaas aan loo cuskan ganacsiga Soomaalida oon la dhihin Shabaabaa kula shaqeeya aan maata gacanta laga buuxsan lafteeda. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyad saaran weeyaan. aad baad mahadsantahay Cabdisalaan Guuleed oo igala soo toos usoo galay magaalada Muqdisho isagoo jooga. Cabdisalaan u mahadsan yahay.